إنا لله وإنا إليه راجعون وحق قلبتا وانت الظهور هذه كودي قيريودي مرحوم أبوان قرن محمد إبراهيم والسماحة تراوي قيريدا سوى حقيقة وقيريودي هذا قولك ميتكو كتيرا دمان شعب كفير سومالي لاند هي شعوب تكرا دانين شرتي ay mucaarkanahay waxaan gudigooda wargelinaynaa inuu marxuum maxamed ibraahim warsamaha taraawi geeriyooday xilliga la aasayana waxaan soo sheegi doonaa waqti dhow ilaa galabta fiidka ilaahay naxariistay jannada ha ka waraabiyo geesi qaran buu ahaa abwaan qaran buu ahaa aqoonyahan qaran buu ahaa allahu naxariisto shacabka reer somaliland oo dhan iyo inta afka soomaaliga ku hadashana waan ka tacsiyadeynaynaa ilaahay naxariistii sannada ha ka waraabiyo inankana samariye iman hay naga siiyo faamiligiisii reer waranwaal iyo ehelkiisiina waan ka tacsiyadeynaynaa in ilaahay samariye iman ka siiyo caur kheyr qabana ka siiyo ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada u la soo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TreeFree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed